ديغان انا بال سياسات سميسن او غوني او تاغاني سومالي لان ما كان نوقون كرا مدحوينين معارض كمانتا سومالي لان كجيرا يو معارض كي هوري او سومري مخاي كو كلا دوين مخاي نو كو غان كرنا عقبدها هوريا لهو غامياياشا معارض كا اي كرسي او غوسري او هانقل تاغي يا 2023 waxaanu sidoo oo kale milicsan doonaa madaxweynayaasha Soomaaliland oo kala dambeeyay iyo tanaasulka ay sameeyeen halkii ay ka dhaafeen hoggaamiyayaasha maanta jooga wadadii kursiga loo marayay maxaa si caqabado hor yaala warbixinteenna ayaynu ku qodobayneen Soomaaliland ayaa 2030kii sanadood ee ugu dambeeyay ku caana maashay isu tanaasul iyo dimuqraadiyad ay ku dhaaftay dhigeeda Afrika taasi oo ay dheerayd nabadgelyada iyo xasiloonida ay ku naaloonayso iyo horumar barbar socda. Xukuumadiba xukuumada ay ka dambeysana waxa ay gaaraysay guulo isdaba joog ah iyo sidoo oo kale midnimada dhuhaaneed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo la sii adkay. Had iyo jeer bana marka la eego dimuqraadiyadda waxa jira mucaarad iyo muxaafid oo kala. Hoggaamiyayaasha markaasi xilka haya ee waddanka majaraha u haya iyo sidoo oo kale. kuwa kasoo horjeeda oo doonaya kursiga inay ka dhacsadaan madaxweyne maxamed ibraahin ciigaal ayaa soo maray intii uu Soomaaliland madaxweynaha ka ahaa waayo siyaasadeed oo adag waxana mucaaradad kale horyimid rag qareeriti ah oo markaasi jaanta isla helay iyaga oo maamulkii iyo sida oo kale xukuumadii uu majaraha u hayay bay qiiro geliyeen ilaa ay gaarsiyeen heer uu keeno warqada iscasilaada golaha guurtida ee jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne daahiriye ali kaahin oo bedelay madaxweynihii hore ee allah uu naxariistay maxamed ibraahin ciigaal ayaa isaguna la kulmay mucaaradadii ugu adkayd hase yeeshee soomaaliland si nabadgelyo ah ayuu kaga samatay bixiyay isaga oo tanaasulkii ugu badnaana sameen jiray waxana laga xusi karaa sooyaalkiisa guuleystay madaxweyne daahiriye ali kaahin ayaa hambaliyay xisbiga kulmiye oo markaasii mucaarada hase yeeshee markii uu xilka kaga guuleystay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan waayihii ugu adkaa waxaa la kulmay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan markii uu mucaaradka iyadoo lagaga guuleystay 8 cod oo kaliya sida oo kale taageerayaashiisuna ay dooneen iyadoo taageerayaashii xisbiga mucaaradka ahaa ee kulmiyana ay dooneen inay qalalaase iyo nabadgelyo darro ka abuuraan Soomaaliland hase yeeshee go'aan adag ayuu ka gaaray waxana uu ku hambaliyay madaxweynihii markale la doortay ee daahir yeelka taasina waxay abuurtay taageerayaashii iyo shacabiyadii uu lahaa xisbiga kulmiye iyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan inay kor u sii kacaan maadaama uu muujiyay lixjalada iyo sidoo oo kale qiimaha ay ugu fadhido nabadgelyada iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilka haya iminka ayaa waxa mucaaradku ay kaga guuleysteen doorashadii 2022kii waxana uu ku soo dhaweeyay gacmo furan iyo rayrayn isaga oo lagaga guuleystay dhammaanba kuraasta muhiimka ahaa ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada hanashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mucaaradka maanta ee isu diyaarinaya ayaa waxa horyaala caqabado dhowr ah oo ay ku ka tahay deegaanka ay ka soo jeedaan in aanu abaal siyaasadeed ku lahayn deegaamada kale ee Soomaaliland iyo sidoo oo kale in aanay weelaha ay isticmaalayaan wanaagsanayn waliba waxa intaa dheer muujinta sawir khaldan oo Soomaaliland ka gudba nabadgelyadeeda iyo xasiloonideeda taasi oo ay socdaan waqtigan xaadirka ah ficilo ka dhan ah jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay kula safan yihiin huwanta magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Soo hoggaamiyayaasha doonaya kursiga Soomaaliland ugu sarreysa inay hantaan ayaa waxa ka awood badan deegaamadooda kuwaasi oo aan jahayn karin taageerayaasha ku taxan ee doonaya inay hadafkooda gaadhaan waana caqabadaha ugu badan ee ay isku dhaafeen mucaaradkii hore Soomaaliland u soo maray iyo kamaanta jooga waana sabab keeni karta inay ku waayaan saamiga siyaasadeed ee ay Soomaaliland ku leeyihiin iyo sida oo kale mustaqbalka ay ka doonayaan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed